ku xidhnow badda cas 24 TV. Wasiirka wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga ee Soomaaliland, Shukri Haaji Ismaaciil Bandaro, ayaa maanta ka hadashay isbeddelka cimilada ee dunida. Soomaaliland qaybta ay ka qaadanayso kahortagga cimilada dunida iyo sidoo kale sida ay Soomaaliland si gaar ah uga hortagay isbeddelka cimilada ee dhinacyada roobabka iyo sidoo kale xaalufinta deegaanka. Waxayna faahfaahin dheeraada ka bixisay habka iyo sidoo kale xaalka uu ka yimid isbeddelka dunida ee Soomaaliland muddooyinkii u dambeeyay saameynta ku yeeshay. Waxay yidhaahdeen dowladii waaweyna waa innaga waxaan u dhanqaribaya si aynu xuga qabanna aynu ku heshiino bal wixii keliya ahaa ama 3-4 shay aynu ku heshiino oo aynu wax kaga qabanno. Maanta aafada markaa ku daay dareemeen caalamku dareemeen in 3 lagu heshiiyay wax weeyaan sida wax looga qabtaa cimilada isbeddelaysa. Markaas adduunyadii oo dhan ay arkeen cimiladeedu isbeddelayso, in xaalufkan soconaya desertification-ka soconaya dhirta iyo wax walba iyo wax kasta oo soconayaba saynu xuga qabanna noolahoo dhanna biodiversity-ga markaad isku darsay saynu xuga qabanna. 3 mid walba waxa ka soo baxay sidii wax looga qaban lahaa. Mid waliba waxay yeelatay activities-keedii, input-keedii, output-keedii, wixeedii oo dhan bay yeelatay. 3 baa la daba socdaa ilaa hadda 3 si weyn loo sii daba socdaa. Hala sii daba socdee innaga maxay inaga khuseeyay 3-da halkeynu ka soo gelayna. Waxaan idin sheegayaa waxa weeyaan maanta roob baynu hayay 3 ina hayay, waanu soconayaa ilaa December ha kala yaraado waqtigu ama dhulka ha u kala batee oo soconaya. Maxaa kalifay taa? Markaynu isweydiino waynu eegaynaayo waa November, waa 2022-keedu bilaabmay. Roobkaasi roob caadiya maaha, roob dayirtii oo soo dheeraatay nu odhan jiray maaha. Maxaa keenay? Waxaa keenay Indian Ocean-ka u dhexaysa between Kenya ilaa aad arkaysa aad ka tegaysa Australia, badda Indian Ocean-ka ilaa India ilaa sidaasa service-keeda sare dusheeda sare kullaatay. Runtii ka wasaarad ahaan waxaanu ka shaqaynaynaa wax kale maaha wax weyn deegaanka. Cimilada isbeddeshay iyo aafooyinka ay keenaan iyo waxalaaliya waxaa noolaha ama badha ku jiro ama berri ha jiray, bal sidii aynu u badbaadsan lahayna nagu oo wasaaraddii wuxuu saaray boolosiyada. Maanta haddii alaya aynu ka hadli doono waxaanu anagu isku taxallujinaynaa ka wasaarad ahaan inaanu haarm in la walaaleeyo oo la mataaneeyo oo mid walba halkay ka soo galayso la ogaado. Haddii aan dadka ku shaqada lahi aanay wax ka qaban, anagu waxba kama qaban karo. Dad baa isticmaala, waa la isticmaalaya. Wasaaraddii baa ku shaqaynaya, institutions-kii baa ku shaqaynaya, hay-adii baa ku shaqaynaya. Waa inaynu gacmaha isqabsanaa, haarmana iskareynaa, isu keenaa, walaalaynaa, waxaynu ka wada shaqaynayna. Wax kastaba markaad qabanaysana, wax kasta markaad qabanayso waa inaad ku eegaysaa indhaha oo indhahaaga aad ka dusinaysaa deegaanka muxuu yeelayaa waxaas. Waraaqdaa marka ay magacaagadu soo qaaday agaasimaha guud waynu aragnay, haddana indhahaynu ka haysanaa oo saasaynu leenahay saamiyaad aragti halkaa, yaani wejigii waynu ka qarsanay. Taasa aymaka aynu ka hadlaynay aafadeeda, bacdi baa taallo aafadeedi taalla. Haddana wixii markaad indhaha ka qarsato dawa wax taagan dhulku la degmaayo wax adiga ku saameynaya oo dhulkii saameynaya oo deegaankii saameynayo oo jiilashka soo socda saameynaya. Waxaan leeyahay marka la leeyahay waxbaa la dejinaya ama la daadajinaya wax weeyaan boolosiyada, booliskiigiina haddaan lagu shaqayn waxba tari maayo. Hadalkan ayaa wasiir Shukri Haaji Ismaaciil Bandaro waxay ka jeedisay kulan tababaro in muddaha ka socon doona magaalada Hargeysa oo mas-uuliyiinta wasaaraddaasi uga furmay magaalada Hargeysa. Wakhadar Ismaaciil Maxamed Khadar Dhamaali ayaa leh Ismaaciil Maxamed wararka muqbahiya caalamiga badda cas 24 TV Hargeysa. Diyaaradaha ee Air Djibouti waxay ku diyaarisay qolka VIP-da oo ku yaalla gudaha madaarka caalamiga ah ee Djibouti. Soo dhaweyn diiran iyo in si gaara lagugu shaqeeyo ayay kuula diyaar yihiin shaqaalaha shirkadda oo kugu adeegaya goob si casri ah u qalabaysan naftuna raaxa iyo deganaansho ka helayso. Waxaa kale oo ku diyaara gaari kuwa raaxada ah oo ku geynaya halka ay diyaaraddu ka kacayso. Wixii faahfaahin ah ee intaa dheer kala xidhiir taleefanka iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.